ayaa ka dambeeyay meelmarinta xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay soo jeedinta ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Saddexda ganacsade ee daaha dabadiisa ka waday arrinta ee dabada ka riixayay waa kuwee? Saddexdan shirkadood oo ah kuwa caanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku jireen ganacsatadii tala soo jeedinta ku samaysay in la isku sidko doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka biyadiiday iyo xukuumadda oo ku tilmaantay inay yihiin ganacsatadaasi mucaarad oo ay la jiraan xisbiyada iminka mucaaradka ah ee Soomaaliland ka jira. Warbixintan ayaynu daaha kaga rogi doonaa xogo badan oo aanad ogeyn oo la xidhiidha meelmarinta xeerkaasi. 25 August ee 2022, ganacsatada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay soo jeediyeen talo, waxana ay sheegeen in la isku sidko doorashooyinka oo ay qabsoomaan doorashada madaxtooyada iyo tan ururaduba, iyadoo ay tartamayaan saddex madaxweyne iyo urur siyaasadeedyada. Tala soo jeedintan ayaa ahayd mid ay muddo ku maqnaayeen oo ay soo qodax tirayeen ganacsatada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana hogaaminayay shirkadaha ugu weyn ee Soomaaliland Hiil iyo Hooba isla garab taaga marka ay xaaladuhu xumaadaan. Intaasi kadib, madaxweyne Biixi ayaa sheegay in arrintaa sharciga loo eegi doono oo haddii ay iyada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iswaafaqaanna la yeeli doono. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ah wasiir ku xigeen ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay ganacsatada ku dhololaya in doorashooyinka la isku sidkaa ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ah oo la shaqaynayaan. Xukuumadda madaxweyne Biixi iyo 15 urur siyaasadeed oo iskaashanaya ayaa waxa ay sii dardar geliyeen furitaanka ururada iyo asxaabta badan. Saddexdan shirkadood oo ay ilo xogogaali nagu soo simayaan inay yihiin Som Cable, Dahabshiil iyo shirkadda Telesom ayaa kulanno gooni-gooniya la yeeshay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland shirgudoonkiisa, waxaana ujeedkoodu ahaa in muranka dalka ragaadiyay ee doorashooyinka uu soo afjarmo. Tala soo jeedinta markii ay sameynayeenna waxa ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda inanay isku eegin golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay u sharciyeen lahaayeen tala soo jeedintooda, maadaama oo ay Soomaaliland rukun adag kaga jiraanna waxa ay jeclaysteen in taladooda la qaato. Intaasi kadibna waxaa la dejiyey shaxdii madaxweyne Biixi ayaa u baxay safarkiisa gobollada Bari, waxaana uu ka haystay xildhibaano badan. Taasina waxa ay noqotay jaaniskii lagu meel marin lahaa soo jeedinta isku sidkitaanka doorashooyinka si aan buuq iyo muran uga dhalan golaha wakiilada dhexdiisa. Soo jeedintani ma murankii hore ayay xal u noqotay mise muran horle ayay horseeday? Golaha wakiilada oo dib loo furi doono Sabtida fooda inagu soo haysa maxaa ka dhici kara? Laba xilka qaadisood oo isdul saaran. Warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa.